leeyahay madaxweyne ku xigeenka warkaas ha ka noqdo dadka ha ka raal geliyo subayn ha ka soo xiro madaxweyne ku xigeen ninkan waa ninka waddanka xukume meeshaan markii inaas yacni maarta kenya ka bixiyo waa markaa asaga kenya iska bixi inaas kenya ka bixiyo maaha waddanka north eastern north eastern hadday kenya ahayn asaga ha sheego ha dhaha kenya eastern kuma joorto kenya ha noo caddee haddaas noo caddaynaynin north eastern waa kenya kenya naga la xukuma anaga reer kenyanana soomaali kama imaadeen kenyan u dhishay meeshaanana dadka nala jirin waa dad kenyan meesha iyadoo asaga joogo dad kenya soomaaliha ka shaqeeya annagana kenyanana dadkaasna waa kenyan marka waxaan u baahannahay macalimiintan waxaan sheegay in la joojiyo macalimiintan waddankooda lagu soo celiyo meeshooda lagu soo celiyo waxaa la yidhahda muktaa cabdi war waxaa isweydiin mudan dadka meesha ka shaqaynaya ayaga naf ma qabaan miya dadka guryaha dhisaya meesha jooga bilcaanta guryaha ka shaqaynaysa meesha joogta shicibka meesha jooga naftankiisa securityga ma saamayn haysa miya nimankan kaligood waxa ku daba jiro ay ka cararayan horta maxaa waaye annagoo taas iyada dhib ku sii qabnay oo ay gobollahayna ka cararahayaan oo ay magay shaqo shaqo abuur ku soo bistaan oo shaqo laga qoroba ay naga cararayiin oo ay waddankooda ku noqonayiin magay shaqo nagu helaan a haddana ay sii heleen garab walaalkaa waxaa la dhahay ama gurbaanka ha kuu haya ama gurbaanka garabka ha kugu jiro ama walaalka ha kuu haya haddiis walaalkood ayaga dhibid governorkaas yahay dhibid presidentka kenya aas yahay oy u dacwoodeen oy waqooyi bari ka dacwoonayeen annagan xaqan ku leena oo waa soo dooran oo dowladda iyadoo kenya kwanza aana kaa dhisnay inaa nagula burburiyo oo nagula tunto oo macalimiinta nagala qaado oo ay dhakhtariinta naga tagaan oo haddana dowladda ay garab usii noqoto ay dhahda waddanka waqooyi bari kuma noqonayo nimankan insecurity ay u cabsanaya taas iyada tu aan yeelayna maaha madaxweyne ku-xigeenka waddanka ee kenya mr kichagua oo ku ah caqabad ee gobolka waqooyi bari taas oon leeyahay waa gardarra nagula gardaroodi madaxweyne ku-xigeenka maxaa yeelay macalimiinta waddanka oo dhan ayay ka shaqeeyaan mana wanaagsana inay waddankaada askala qaybiso adig madaxda aad ka tahay waxaan leeyahay madaxda waddanka kenya oo dhan meel ay nabadgeliyaan maanta ay ka jirto macalimiinta xaggeed ma jirto macalimiintii diiday north eastern inay ka shaqeeyaan ayaa siiyay madaxweyne ku-xigeenka xaqay u leeyihiin waxaadna ugu baaqay inay macalimiinta ayada xaquuqdii lahaayeen oo macalimiin la siiyo oona laga soo qaado meeshiide taas oo ah meel ka dhac annaga nagu noqonaysa hadlin madaxweyne ku-xigeenka maxaa dhahay dhe annaga run ahaantii markaan ahay gobolka waqooyi bari macalin yare waana haystay kuu yaray oo inta imaada marka shaqo laga qoro oo staff ay noqdaanna sheekooyin kara iyo waxyaal aan loo baahnayn ay ku hadlaan waana naga noqdaan oo qiil waxay ka dhigtaan ee meesha cabsiyaa nagu qabatay iyo ammaan daraa nagu qabatay dadka ayaga lamidka ahna oo macalimiintaas lamid oo kenya ka imaadayna haddii aad tagta buulaxaw oo soomaali xuduudka xagga u dhaafta waad ooga tegay waa ka shaqaynaya dif haddaad tagta waa xuduud nimanka fundiyaalka kuwa guryaha ka shaqeeya kulli waa wada joogan kuwaan macalimiinta markay imaadaan oo shaqo ay helaan waa cararayeen marka iskuulka waa la furi dhahaba madhammaano iyo waxyaala aan jirna ay qaadayaan waxay leeyihin annaga ammaan daraan la qabatay inuu ku raaca uu sabood gareeyo asagoo madaxweyne ku-xigeen ah ee annaga cadaaladdu ma arag